السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوانا ساي إذي الكيمبا ملكستوها جوكتان كسور دوادا مركلي يوميت كميدا برامشدان إذي كوكو تلقلي ما تقو أحدا هدبا برامشكن وبرامشدين أغو ريا وحينو إذي كوكو سو قد بندونا معلومات كسابسن وحيابه أغو وينا ودعيسا عديه لسورا في taariikhdu waa 17ka Maarso sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idin kugu hayo waxaa ka mid ah xalay saq dhexe waxaynu sameynay barnaamij war degdeg ah oo farxad lahaa dadkii gaajada u dhimanayay oo raashin helay magaalada Gaza. Waxaynu joogtay raashinkii oo lagu dajiyay xarumaha hay'adda UNK ee Lado Honorwa Puliiska ay la shaqeynayaan Gaza odayaasha dhaqankuna ay ka odayeynayaan si aan loo boobin raashinka meelna loo dhigin. Hadaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa sidee saakay loo qaybiyey raashinkii, dadku se maxay aaminsan yihiin raashinkan inuu uga yimid, xaggee uga yimid. Hadaba tafaasiil ku saabsan xaaladda hadda ka socota Gaza ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idin kugu hayaa lix bilood weligood Israa'iil ma arkin dagaal toosa oo dhagaha la iska garaacayo, saraakiishii waa la atay, waxaa la leeyahay berito Israa'iil madaxdeedu waxay ku dhawaaqi doonaan 250 sarkaal oo cusub oo darajooyinka iyo meelihii ay ka dhinteen saraakiishii hore loo magacaabi doono. Hadaba xaaladdu sida ay tahayna war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xuutiyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay weeraro cusub ka geystay badda Cas. Hadaba dhammaan warbixinadaasi ayaynu qaybta barnaamijkeena maanta oo axada aan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadooba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kugu dhowey IBS Bangi. Kulan wanaagsan ikhtiyaaray meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo axada aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa sidaad la socotaan xalaytu waxaynu sameynay barnaamij war degdeg ahaa. Runtii wuxuu ahaa war aad u farxad leh, waad soo daawateen in badan oo idin ka mid ah. Hadaba warkaasu waxa ay noo socotay in baabuur ay soo galeen dhinaca waqooyi, gaar ahaan goobihii ugu darnaa ee Israa'iil dadka jooga ay gaajaysiisay. Jabaaliya, Beytilaahiya, Beyti Xanuun waa meelihii dagaalka markii ugu horreeyay inta soo galeen laga laayay askarta. Ciidamadii ay ku dhaaranayay kumaandooska oo meelihii nagta looga dhigay, Israa'iil waxay wacad ku mareen inay dadka halkaa ku jira inta go'doomiyaan ay raashin u gudbin meeshaas ay markaa gaajo ku dilaan, iyaga iyo muqaawamadooda inay halkaa
راشين الآن يعنى الآن وقدتها مركا مسلسل واشي كذو ويديرتها ويسعوتها تدكي مركا وحال ليري إنا إساقا صوب بحضان ولنكا كالي رفح يكو فرط إيادو قدبتان والذين أقرانا لكن إنتا عماشا كجرتان ومقاومة إيادين كو أشكو لحجرتان قاچا ودمانيسان تدكي مركا وارنور بقل أو كون أوقف وحي رادي ميل آن أسعونا ماله ماشينا جوغينا وح آقاچا كو ديلي كرتان اللهم أركو الله سبحانه وتعالى آياتينا هيا إساقا وحا آن عوني لحي ميل ساريو نوغري مالين كيسا نوغرنين ما عونين مالين كي نوغرنتين ما عونين مساسا ها نمكين قودو منا نبلوسي أفر بلود أو لصور دافي وح راشينا أو أقود بمجرين هل كاس مركا وحا كدلاعي قاچا حونا كدلاعي عرورتي نفاقا درر يا قاچا ودنتين dadkii xanuunsanaa ee cudurrada mudminka qabay ee dadka la socday sida dadka kansarka qaba iyo dadka noocyadaas cudurrada waaweyn oo Ilaahay caafiye qaba waxa iyaguna ay bilaabeen inay dhintaan dadka daada inay gaajo u dhintaan waxa la bilaabay in wax la cuno inta la waayay caleemaha geedaha inta la soo gurto la karsado kadib biyahaas la cabo لسكو قنعيو لغو أفرو لغو صحورتو داد كردن مركوا داد اسكا تاك دارانا لغدين اسكا تابعانينا مركا شاكدو ياهي دي كرد رينين حالي مركا غرغاركي اوغوه الرياء غري سبب اوكو غري إلا حتى عد اوكمالي حال ميدا داد كردن اسكو راسيه وحيليه jimcadii ugu horeysay bisha barakeysan ee Ramadaan ee masajid al-Aqsa boqol kun oo qof dad ku dhow ay isugu tageen say subaxii u tageen ilaa habeenkii taraawiix ku tukadeen magaalooyinka dhan ay ka baxeen hal arinay Allah subhanahu wa ta'ala ka bariyeen ilaahay inuu Gaza dhibaatada ka dulqaado gaajada ka dulqaado israa'iiliyiinta iyagoon loo dirsan waxay sheegeen jirin wax isbeddel ah oo sababtii xuna qabateynta u saareen aan meesha ka muuqan ayay iskood u fasaxeen baabuurta marka dadkii maanta markii loo qaybinayo cunada waxay leeyeen Allah subhanahu wa ta'ala ayaa annaga nasiiyay cunadaas Israa'il wali meeshii noo taagantay cunada qabateyntii inay na saartay wali way noo saartay way iyadoo meeshaas ay go'aankeedii way laakiin الله سبحانه وتعالى ايا هاوشا نوكيني لي مركا ورياها مركا تلفزيون الجزيرة وحال هذا أنس شريف حالي إلى مانتي سقا توس وغسو ورمي سيدا يوحب دعين مركا سيدا صور هذا أركيسان أنس شريف وحا توس وغسو ورمي دادكيو صفف لا دير قري سي اي عنتضا وقاتان دادكو نظامك ايو kala dambaynta wax la booba ma jiraan aliri booliskii waxa ay mid xamaas odayaashii ay yimaadeen qoysaska wixii oo dhan dokumentigii dadka iyo inta qoys ay ka kooban yihiin iyo waxa ay yihiin xamaas dadka way u diiwaan gashanayeen laptop iyo wuxuuda ku wataan waa imaadeen dadkii marka laptopka laga fiirina adiga magacaaga maxay leeyahay hebel hebel waxa u diiwaan gashnaa isaga iyo xaaskiisa iyo dhowr caruur ah inuu haystay marka hadda yaa ka dhintay intaas meeqa ku joogtaan intaas xaq u leedihiin qaata intaas xaq u leedihiin marka waalan dadkii waalan nadaamiyay nin walba safkiisu soo galay wuxuu qaatay cunada wixii markaas loogu talagalay marka Anas Shariif wuxuu leeyahay ilaa lix baabuur ayaa meelihii ugu darnaa gaajada soo gashay dhinaca waqooyiga sidoo kale toddoba kalena waxay aadeen koonfurta iyo bartamaha ayay u gudbeen marka xalay Israa'iil waxay soo deesay 13 baabuur oo kuwa gurmadka ah oo maareeyay macnaha raashinka wada
أي حالة لصوف الصح لح مركب ماشي وقدر نيد وقويق يا لكي تدكي ما تواقي بسريان سيدا سورة داك أركيشان سو كلا انت كلانا تضبضا كلانا حافظها كلا برتمها يكوفرتا يا لكي مركب وحلي ساكي هوشاس سيوناك سنه كسعوتا لكن وحيابها الدرين كلا وحي هاي أنك إلهي أمبال لنا ما الآن أوسع النقريه النمجرت إسرائيل هدف كيدو وإن نبرك عسو وإن سيدي لولكي هوري نوغا حيوكتي نوغا قادتي وكالي أي قزا نوغا قادت مركا مرنبا ميالين وعندما ما كرنا ومدفع نديلي كرا لكن أنه حي أو نول مغالدين ما كتغين نتاقين والله يا بقلال كود أو قف أي اسكو صوبحي وحا أركتين أو مغالدة اسم دافيع لغو قراعي أو قريه هيدا لدومي نكي تيسا قشا أمبالين dadkii maanta waa yaacayaan waa la yaabayn waaye marka qodobkaas halkaas ka gudbayna isla arimaha samafalka aynu ku jirnaa waxa soo jiitay warbaahinta iyo social media wiilyar oo falastiini ah oo ku nool Khan Yunis sida ogtihiin waayadan irka waxa laga daadinayo cunooyin cunooyinkaas qolo walba marka waxay doontay u daadinaysaa qaar waxay u daadinayeen chicken iyo cuntooyin kale oo fudud oo marka la cunay karo iyo waxaas iyo qaarna waxay u daadinayeen gasacyo hilib ku jiro oo hilibkaas marka loogu tala galay qofka inuu xoogaa yar inta jarto qubuska ku cuno waxyaabahaas ayay daadiyeen marka wiilyar ayaa wuxuu soo jiitay social media gasacyadii hilibka ee uu helay mid kamid ah ayuu soo qaaday markaas wuxuu yiri gaajada Israa'il ay go'doomisay dadka meesha ku nool bini aadanka kaliya ma yaan yurihi ayaanu anagana ka ducaysanayna waxa laga yaabaa yaan yurtaas aan cuntada siinayno in ilaahay saan ugu naxariisan in ugu naxariistu leh cunug yar rahay marka sawirada cunuga marka sida arkaysaan waa cunug iyo gasci isaga uu soo helay hilibka ku jiray ayuu u jarjaraya yaan yurtiyo seenaya wixii yaan yuro ahaa oo meelaha joogay oo dhan oo iyaguna madfac ka fakaday ayuu halka ku qoodanaya marka hadalka aad ka qeerada u leh ee dadka soo jiitay waxay ahayd wuxuu leeyahay ilaahayow sida aan xayawaankan masaakiinta ugu naxariisanayno annagana noogu naxariiso oo dhibka iyo dhibaatada nooga dulqaad wixii annaga aan u baahnayn oo gaajo noo haysay oo aan cuni lahay ayaa iyaguna aan wax ka siinaynaa marka sheekadaasuna waxay ahayd sheeko dareen leh oo aad u xiiso badan waayay waxaan u gudbaynaa marka sheekooyinka kale ee ku saabsan arrimaha dagaalada iyo waxa kan way noo soo socdaan badda cas iyo wixii maanta ka dhacay iyo dagaalada ka dhacay markan waxaanu galaynaa Israa'il Israa'il xukuumadda waxay u yeertay Israa'il safiirka Ruushka u fadhiya Tel Aviv waxay tiri adeero kale su'aalo lagu weydiinay waxa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda waatay Al Jazeera marka waxay qoraysaa وزارد داري مهدي بدا إسرائيل وحي اويرتي صفير كالروشكا محي كالربان مركا اي اويرايان هل كان مركا لو عدي وحاليري ورباهين تا إسرائيل ايا ساكي وحي ليهين وزير كاري مهدي بدا إسرائيل نكالي رادو يسرائيل كاتس وحي اويري صفير كالموسكو اي اوفر يا مقالة تلابيب وحالي لدى صفير كاسي أنتونيو فيكتوروف marka waxaa laga hadlayay dhowr arimood oo soo laalaabtay oo ay ku hadleen masuuliyiinta Ruushka arimahaas oo dhamaantood ka dhan ah Israa'il kanaalka liraado 13 ee ay Israa'iiliyiintu leeyihiin waxa uu leeyahay Katz wuxuu u yeeray ninka liraado maalinnimadii shalay wuxuu u yeeray gelinkii dambe safiirka Moscow u fadhiya Israa'il waxaana loogu yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee
كتالا مجالا قدس اي كتالا مركا هالكا كالا ياليدي هدو مركا وحالي هاي وحالوي دينا يعني كان سؤالو كوسابسن هدالو مدحضا روسكا ايجيديين وحيابا لياب كالي ورباهنت اسرائيل اي شيغي وحاكمدا وحي كعري سينهين اسرائيل كلها ان نيكن حكومة ديسو مدحضا واوين روسكا مرنا عن سو هذا القادينين ضدك إسرائيل لقى هيشتوا ويشن لهينين حماس ضدك سيداي شكل أصبر كأيدونا هالكاسة مرة مرك الروس كيو حلي هاي لنعانو راعي حماس ولا صفتي لدى إسرائيل مرك سببته ملاحظ نينو أي مرول بهذا الأنا ينادي بعيا وقولنا واقعان محيط سفير كالوي دينا مرك إلى هاد المتيرو لنا عن روسكا وحوار وكشف بحي أو كصاب سن سفير كودا سؤالها اللي جو يدينا يو سار الداري ما حد بدأ وياي مرك وحنقلينا شيء كصاب سن إسرائيل وحي قبصلي لح برود أيو كده وياي دجال كإسرائيل أي كود دجس ودجال كي أقول إيرا تاريخ ذا أنت دولة إسرائيل لسمي إلى كصار بغلافرتني سديدي ويا بينهن تقال عن رماد لهي قرد الله دريرا أو أن لا أوين أود إذا أنت جارسي سنت مركا كسي لو تمر نكتك وايس سك استا لوجو ذومي ورشة ميشة كمي يالان هبك أنت ككيران وحيرن وحي لغدين علامة سؤال وحك استا لصار وح معجزة تقال معجزة يقش إسرائيل ويا بطه مركا وحال إذا ليه سراكيل نك لغني قوتك كستوحي وهقاميني هدوسا كان اوصر رايار لمن لبدا كحفتوي كديس تالي ياشاك لواو كدائين تالي قايباي ديادا واو دردنتين اسكر تاوال لأدين ابر مركا اسكر تيا سوقيلس اسكر تي مالو هرو وحيرا دين وحان ابا هنهاي اسكر ان لقرو او ايدان كالوصو درو اسكر تي وارد مات سراكيل إلا كانوا أو بوصسكي بناناضي دد هقاميا لوبا هيا عيدنك إن سراكيل لسو مقعابو هذا بمرك ساكي شاكا عجيبا سو بحضي أو كسابسن أريتن أبان دولها عيدنك إسرائيل هارسي هاليفي نكال إرادو ونكال درجة أهان عيدن مدى إسرائيل أغسر ريا أيا وحا ليري بريتو وحو مقعابي دونا كنتون يلا بسركال oo kamid noqon doona ciidamada Israa'iil meel kale duwan hoggaamin doona ciidanka idaacadda ciidamada Israa'iil ay leeyihiin waxay sheegtay in abaan duulaha ciidanka Harsi Halevi Nikelirado inuu marka sameyn doono magacaabis weyn oo wali taariikhda Israa'iil aan ka dhicin oo maalin kaliya oo la magacaabayo 12 sarkaal oo ka tirsan ciidamada iyadoo waliba la siinayo darajada korneylo laga wada dhigayo marka si ciidankii hawshiisi loo dardar geliyo oo marka hore loogu socodsiyo hadaba waxyaabaha la magacaabi doono laba darajo oo waaweyn ayaa ku jirta la leeyahay waxa kamid ah taliyaha sirdoonka hoggaanka dhinaca koonfureed ee ciidamada iyo taliyaha madaxa isku dubaridka hawlaha gargaarka galaya magaalada Gaza labada darajo oo waaweyn iyana uu magacaabi doona abaan duulaha ciidamada ninkii ilaado Harsi Halevi way markaa waa u jeedaa meeshan Hamas kaliye dib ma qabto markaa nin walba jugtiisa waa soo gaartay hakala badnaato hadeer hakala cuslaato hadeer laakiin qoro walba meeshan asxaal isku ma sameeyeen dhagaha la iska garaacay markaa waa u jeedaan saraakiil waa la atay askar waa la atay Hamas iyo wana dadkooda waa leedeen iyagana waa ku leedeen laakiin baashi wali dhinaca uma dhicin Israa'iil hadafkii ay u weerartay maxabiisteena soo furanayna Hamas aan ka takhallusayna waa baabi'inayna si u lahayeen hadda maxaa la maraa waxaa la maraa in booliiskii Hamas iyagoo u jeeda shaqadoodii ay qabsanayaan dadkoodii wixii kala cishanayaan Hamas ee magaalada waa laga saaraa leeri ayagii loo darsaday hadda waa kaas banaanka ka feerinaa Israa'iiliyiin
marka maxay maxaa la qabtay waxba baabay u jeedadii halka loo tagay labay ahayd sida oo Israa'iil ay sheegeen madaxdeed inay Israa'iil Hamas xididada u siibaan oo ka sifeeyaan meesh iyo inay maxabiistooda soo ceshadaan wixii lama hayo marka labadiiba lix bilood la mara wali wax ka soo naasacadaade male labadii dhinacna waa isku rafaadeen waa isku baabeen qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan galeynaa oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyay weerarada ka dhacay badda cas badda cas maalmahan xaaladeedu aad bay u culus tahay sidii hore u ballan qaadeen way ka dhabaynayaan nimanka liiraa xuutiyiinta ramadaanka waa laba jibaarinay dhayn weeraradii aan qaadi jirnay waana dhab hadeer ilaa badweynta hindiya ayaa weerar laga geysanaya gantaalo cusub la soo saaraya barnaamijyadii hore ay kugu sheegay hadaba saacadihii la soo dhaafay marka maxaa soo kordhay wargeyska la yiraahdo Al-Qudus Al-Arabi wuxuu leeyahay warar ayaa sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen meel ku dhow markab marayay xeebaha waddanka Yemen waatay marka waxaa leeyahay hay'adda u qaabilsan dhinaca ganacsiga badaha ee waddanka Britain waxa ay saakaydii hore oo ahad ah ay sheegtay in markab ganacsi oo marayay dhinaca bari magaalada Cadan ee waddanka Yemen meel ku dhow marka ay ka maqleen qaraxyo ku soo dhacay hadaba sida wararka lagu helayo waxa leeyahay markabka ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay oo sheegaya in gantaal uu ku dhacay ama wax dhibaato ay soo gaareen hadaba hay'addu waxay soo kale leedahay ma hayno warar ku saabsan in shaqaalaha markabka iyaguna ay dhibaato soo gaartay waxayna sheegeen in shaqaalaha ay nabad qabaan hadaba markabkana waxa la leeyahay safarkiisii wuu sii watay inkastoo jihadii uu u socday meel aan ahayn uu u jihaystay macnaha waa cararay intaas marka waxa qoreysa hay'adda badaha amniga iyo ganacsiga u qaabilsan adduunka ee Britain ayaa ka hadlaysa iyadu marka akhbaar kasta oo markab soo gaarto ayada ka hesha waa hay'adda qaabilsan hawlahaas marka ma jiro ilaa hadda aan idinla hadlayo xuutiga wax waro ka soo baxay hadii wararkooda ay soo baxaan barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa hadaba barnaamijkeeni aynu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee maanta soo kordhay inta ayaan ku soo gabagabeynayaa fakar iyo aragti waxay aad qabtaan noogu soo dira qaybta fariimaha ama commentiska hana iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe saar barnaamijka haddaad ku cusub tahay facebookana follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno saacadaha soo socda haddii aan la idmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.